wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Gadow Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa maanta xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Balad Xaawo Axmed Barre Sheekh iyadoo loo magacaabay xilkaasi Cabdirashiid Cabdi Caroog sidoo kale wareegtadan ayaa xilka looga qaaday gudoomiyihii arrimaha bulshada degmada Balad Xaawo Cabdiqaadir Xuseen waxaana loo magacaabay xilkaasi Nuur Cadaawe Baadow sida warbaahinta uu la wadaagay xoqyaha guud ee maamulka gobolka Gadow Maxamed Cabdiraxmaan Yacquub Sanka gudoomiyaha gobolka Gadow tixraaceedu yahay gaga dowlad goboleedka Jubbaland lambarkeeda ama sumadeedu uu yahay 198/2020 ku taariikhaysan 23 bisha 10aad 2020 ku socoto Cabdirashiid Cabdi Caroog ku socoto Nuur Cadaawe Baadow og wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen og gudoomiye ku-xigeenka koobaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka og madaxa arrimaha bulshada gobolka og dhammaan laamaha amniga gobolka ujeedo xilka qaadis iyo magacaabis gudoomiyaha gobolka Gadow markuu arkay baahida loo qabo in la helo maamul la jaan qaadi karo isbedelka guud ee ka socda gobolka kadib markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda shaqo kadib markuu wada tashi dheer la sameeyay bulshada qaybaheeda kala duwan wuxuu gudoomiyaha gobolka Gadow xilkii ka qaaday kuwa kalena u magacaabay mas'uuliyiinta hoos ku xusan Axmed Barre Sheekh oo ahaa gudoomiyihii degmada Balad Xaawo waxa lagu bedelay loona magacaabay xilka isaga Cabdirashiid Cabdi Caroog Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo ahaa xogayihii arrimaha bulshada degmada Balad Xaawo xilka waxa la wareegay oo lagu wareejiyay ama loo magacaabay Nuur Cadaawe Baadow haddaba gudoomiyaha gobolka Gadow wuxuu farayaa mas'uuliyiinta xilka loo magacaabay in ay shaqadooda ka soo dhalaalaan si hufnaan iyo karti ay ku dheehan tahayna bulshada ugu shaqeeyaan wareegtadani waxay dhaqan gali doontaa kadib markuu saxiixa barsaabka gobolka Gadow Mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo wabillahi tawfiiq Aweys Cabdi Soona telefishinka 7 News magaalada Balad Xaawo